qamka marka uu horeysa waxaan halkan tacsiitii ilaa iyo ugu diraya ciidamadii ku geeriyooday dagaalkii gacan libaax ehelkoodii iyo ummadda islaamkaaba waxaan uga tirayaa tacsiitii ilaan yale intii ku dhimatayna ilaahay ha u naxariisto intii ku dhaawacantayna allah u boogadhayo intaa kadib halkaa waxaa ka dhacday arrin fool xun arrintaa foosha xun oo ka dhacday dagaalka ka dhacay gacan libaax askartaa lagu laayay waxaa ku jiray askari gabooyaha askarigaa gabooyaha oo ku jiray saddex jeer buu dhintay mar gacantoodu ku dhintay marna sawir bay ka qaadeen oo waa dhintay marna cag bay saareen oo waa dhintay midda koowaad oo uu dhintay dee raggu waa wada dhimanayo geerida waa wax xaq ah haddii uu ku dhintay dagaalkiina dee dalkiisu difaacayo waa askari la amro laakiin ta aana ka gamayn oo qalbigeyga ololka ku jira aanu mar nabadaynayn waxa weeye cagtii la saaray iyo maydadkii lagala soo dhex baxay marka waxaan leeyahay si degdeg ah ha uga hadasho xukuumaddu waajibkay leedahayna ha ka qaadato cadaaladana ha naloo keeno wixii falkaa geystay cadaaladda ha la keeno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caali aadan daahir wararka telefiishanka caalamiga hunkeble t v magaalada ceergaabo